السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا إن وحن ما أنتو دويتو إذين بلان قاضي إن أن مارك تي سودي إنو عشر آد مهيم وأها عشر كاس وحوكها اللي وحلو يقع إنو سدي لو غور تغا مالويريس كا سدي لو غور تغا بيغاساس كا يكوا سودان إن هدي مارك تي أي سوغلان موبيل كا يهدي سوغلان وحلو يقع إنو كمبيوتر كلابادابا مركا إن عشر كينا عاوة إن هدي الله إدمو إن إنت أقول بدن إن هاسن كسوق قادن دونا إن وحنكلو ربنا مركا إن عن عشر كقادن قفل بينو تستجريو أو مارت وكدوب تو كمبيوتر كيسة سوء تشابيه مارت إن الشقين يان يا إن كلا لابادابا سوء تشابيه سلا سعود ونكسن وحنو سمينينا مركا كواد وحنو سور رغنينا أب abka waxa la dhahaa net protector firewall wa abka halkan inuu yaalo kaas aan ku dhufanayna adaad u baahan tahay waxa ka soo download gareysanaysa google play store kaga net protector firewall ayaa la yiraahdaa marka dhowr farsamo ayaan ugu hortagi doonaa farsamada koowaad waa kaas marka application ka soo rogoto waa kan application key application ka markuu muxuu sameynayaa een waxaad ka mamnuucaysaa wax loo yaqaan ee data-da iyo waxa kale oo ka mamnuucaysaa een apps-ka appke oo gashay tusaale ahaan waxaanu ogolnahay apps-ka ku halkan ku wada yaala ku ad garan weydo oo dhan wad ka joojinaysaa internet-ka tusaale ahaan Chrome-ka kale wad ogolaanaysaa waxaad ogolaanaysaa oo kale een all of these wadiga Chrome-ka da waa kan wad ogolaanaysaa wad furaysaa ee waxa kale oo tagiisa waxa loo yaqaan Facebook oo kale oo tagiisa isna waad u furaysa inta aad doonayso drive ko kale ayaga leftigood waa lagu soo dhuuman karaa Chrome ka dhexdiisa laakiin intan waa in faa'iido leh Facebook oo kale waad u furaysa Messenger ko kale waad u furaysa Google Play Store ko waad u furaysa waxa kale oo u furaysa services ke play store kalabadaba waxa kale u furaysa messenger ka ayaa u furaysa whatsapp ka facebook messenger ka waxa tagiisa skype ka whatsapp ka inta aad doonayso u furo marka waa farsamo fiican oo aad uga hortagi karto waxa loo yaqaan bigasas ka iyo waliba malware iska kale ee maaragtay computerada gala waxa jirta farsamo kale updates in update gareyso wax loo yaqaano mobile kaga hadaan u baahnaayeen ee iska deyn karta iminka protection xagga sara ku dhufanaysa wad furan karta wad iska deyn karta oo iska xidhi karta labadaba asaga laftiisa iska tuuri karta hadaad nacdo marka wifi ga wuxuu ka blog gareynaya apps kan oo dhan marka barnaamijkan wuxuu ka caawinayaa in any application oo mobile kaga ku jira adiguna oo ogolaato maaragtay inuu computer-ka ama mobile-ka mobile-kaaga inuu ku duubmi karo ama uu soo geli karo soo farsamadan aad bay wanaagsan tahay iska update gare hadaa u baahan tahay adii kalena ma aragtay iska da waxa ku furnaado haddana malware cid kale ka baqaynin kuwa laftooda linkiyaa lagu soo diri karaa wala isku soo dhuuntaa laakiin not that much haddana linkiyaa ku dhufanin browser-ka lafteeda uu kaaga soo geli karaa soo saaxiibyaal labada farsamo update-ka iyo inaad isticmaashaan net protector firewall oo apps-ka qaar aad u furtaan labada farsamo idin caawinayaan السلام عليكم.